canshuurkula wareegidda guryaha. Kani waa hanaanka marka canshuuraha guryaha aan la bixin, kadibna dowladdu la wareegto mulkiyadda guriga. Waa wax aan jecelnahay in dhammaan mulkiilayaasha guryuhu iska ilaaliyaan, laakiin waa muhiim in laga warqabo hanaanka si aad u xaqiijiso in aysan kugu dhicin. Ka hor inta aadan ogaan wax badan oo ku saabsan hanaanka iyo tallaabooyinka aad qaadi karto si aad gurigaaga u ilaashato haddii aad khatar ugu jirto kula wareegidda canshuur darteed, aanu isla eegno kaalinta canshuuraha hantida iyo waxa kugu dhici kara haddii aadan bixin. Canshuuraha guryuhu waxay qayb weyn ka bixiyaan lacagaha dowladda hoose. Marka la eego ismaamulka Ramsi, waxay kaalin muhiim ah ka ciyaaraan maalgelinta adeegyada muhiimka ah. Waxaan u isticmaalnaa uguna tiirsannahay waxaa ka mid ah goobaha gawaarida la dhigto, maktabadaha, adeegyada bulshada, badqabka iyo caafimaadka bulshada, wadooyinka, iyo dib u soo warshadaynta alaabta. Mulkiilayaasha guryuhu waxay bixinayaan 2 canshuurood sanadkii. Qaybta hore waxaa la iska rabaa Maajo 15-keeda, qaybta labaadna waxaa la iska rabaa Oktoobar 15-keeda. Haddii qaybta hore ee canshuurtaada aan la bixin 15-ka Maajo, lacagtaada waxaa loo aqoonsanayaa mid soo daahday, waxaana lagugu bilaabayaa ganaaxyo, kuwaas oo si dhaqso ah u badan kara. Mulkiilayaasha guryaha ee ismaamulka Ramsi waxay codsan karaan in hal mar laga dhaafo si ay uga fogaadaan in ay bixiyaan ganaaxa soo daahinta lacagta. Haddii aadan bixin canshuurahaaga iyo lacagihii loogu talagalay daahinta kama dambeysa Janaayo 2-deeda ee sanadka soo socda, canshuurahaaga waxaa loo aqoonsanayaa kuwa dambi ah, dulsaar ayaana lagu darayaa waxa lagugu leeyahay. Marka halkan la joogo, weli waad bixin kartaa canshuurahaaga guriga. Guryaha intooda badan waqtiga loogu talagalay waa 3 sano in lagu bixiyo canshuuraha dambiga lagu galay. Haddii aysan kuu kala caddaan waqtiga khuseeya xaaladaada, waxaad wici kartaa 6-5-2-6-2-2-2 si aad ula hadasho khabiir ku xeeldheer canshuurta guryaha ismaamulka Ramsi. Canshuur bixiyayaasha canshuuraha bixin waayey waxaa lagu soo wargelinayaa waraaqo badan iyo ogeysiisyo dhowr bilood soconaya. Janaayo sanadka 3-aad, dhammaanshaha muddada ka dhaafida ayaa bilaabanaysa. Gudaha Maajo, liiska guryaha canshuuraha bixin waayey ayaa dadweynaha loo soo gudbinayaa, iyada oo lagu soo gudbinayo 2 jaraa'idka iyo dhismaha ismaamulka. Xafiiska booliiska deegaanka ayaa sidoo kale nuqul ogeysiiska ah u geynaya dadka degan guriga ku jira liiskaas. Lacag dheeraad ah ayaana lagu darayaa cadadka laga rabo. Gudaha Luuliyo, waraaq ayaa loo dirayaa mulkiilayaasha guryaha, taasoo ogeysiinaysa maalinka ugu dambeysa ee ay canshuurta bixinayaan si ay uga fogaadaan in canshuur darteed lagula wareego gurigooda. Haddii bixinta dhammaan canshuuraha aan waqtigoodii lagu bixin la samayn waayo kama dambeysta Agoosto sanadkaas, la wareegidda ayaa bilaabanaysa. Warka wanaagsan ayaa ah ismaamulka Ramsi ayaa halkan kuu jooga si uu kuu caawiyo marka ay kugu soo dhowaanayso maalinka kama dambeysta ah ee aad ku bixinayso si aad uga fogaato in guriga lagaala wareego. Waxaa kula soo xiriiri doona shaqaalaha ismaamulka Ramsi. Waxaa ka mid noqon kara wicitaano telefoonka ah, kuwaas oo kugu wargelinaya waqtiga kama dambeysta ah ee kugu soo fooleh. Booqasho oo gurigaaga ku imaanayo maareeyaha guryaha si aad uga wada hadashaan hanaanka, iyo waraaq xasuusin ah oo ku saabsan macluumaadka lacag bixinta ka hor inta aan waqtigu dhammaan. Lacagta waxaa la bixin karaa waqti kasta inta hanaankaanu socdo. Laakiin maskaxda ku hayso, haddii aad hesho wicitaano telefoon oo ku saabsan canshuur kula wareegis rahman oo ka imaanaysa ismaamulka, taas micnaheedu waa in aad bixiso dhammaan canshuurihii iyo kharashaadkii horey lagaaga rabay ka hor taariikhda waraaqda ku xusan. Haddii kale, gurigaaga waxaa la wareegayaa gobolka Minnesota. Qorsheyaal lacag oo loo yaqaano qirashada xukunka ama confession of judgment ayaa la heli karaa
taasoo kuu ogolaanaysa in aad gadaal ka bixiso canshuuraha aad waqtigooda ku bixin weyday adiga oo ku bixinaya cadadiyo aad maarayn karto, aadna ka fogaan karto in gurigaaga lagaala wareego. Lacagaha waxaa lagu bixiyaa xirmooyin sanadle ah muddo 5 ama 10 sanadood ah. Haddii aad qabto su'aalo ku saabsan cadadka laga rabo ama aad u baahato in aad lacag bixiso, waadna soo wici kartaa, waxaadna la hadli kartaa khabiir dhanka canshuuraha guryaha ah. Marka ay dhacdo dhacdada nasiib darrada ah ee aad bixin weydo dhammaan canshuurihii horey lagugu lahaa iyo kharashaadkii si aad u gasho qorshaha lacag bixinta loo yaqaano qirashada xukunka ama confession of judgment, marka la gaaro waqtiga kama dambaysta ah, gurigaaga waa lala wareegayaa. Tan micnaheedu waa in wixii intaas ka dambeeya aadan lahayn gurigaaga, magaca gurigaagana waxaa la gelin doonaa magaca gobolka, waxaana maamulaya ismaamulka Ramsi asaga oo gobolka wakiilka ah. Haddii gurigaaga lala wareego, waxaa jira waxaa kuu furan khiyaar aad dib ugu iibsanayso inta lagu jiro muddadan. Xeerarka dib u iibsashada waxay kaaga baahan karaan lacag bixin dhammaystiran ama 4 ama 10 sano oo heshiis ah, iyada oo ay ku xiran tahay in gurigaagu yahay kaad degan tahay ama guri labaad. Si loo xaqiijiyo in aad hanaanka fahamto, maareeyayaasha guryaha ee ismaamulka ayaa kuu diyaarsan in ay kuu dulmaraan tafaasiisha. Kadib marka heshiiska dib u iibsiga si buuxda loo buuxiyo, dhammaan shuruudaha dib u iibsigana la buuxiyo, magacu wuxuu ku soo laabanayaa magacii markii hore ku qornaa ka hor inta aan lala wareegin. Waxaan garowsannahay in canshuur ku lug wareegidda guryuhu tahay mid kurba badan oo adag. Haddii adiga ama qof aad taqaano uu ka walwalayo guri kala wareegid, shaqaalaha ismaamulka ayaa halkan idiin jooga si aan kaaga caawino qaab walba oo aan awoodno. Haddii aad u baahan tahay kaalmo, aad qabto su'aalo ku saabsan cadadka laga rabo, ama aad u baahan tahay in aad lacag bixiso, waxaad wici kartaa si aad ula hadasho khabiir dhanka canshuuraha guryaha ismaamulka Ramsi. Waxaad sidoo kale booqan kartaa websaytkayaga si aad u hesho macluumaad dheeraad ah iyo ilo.